ina isku tashtaan cashuur ayagu dhexdooda ay iska bilaabaan boonooyinkiina iyo waraaqihii dawladdana aanu ku wareejino neef kastana lacagta ku soo hagaagta ay bixinayaan taasna waxaanu ogeysiinaynaa hay-adaha tii ugu dambeysay ee lixdanka xabe ee soolarka ahayd noo keentay ee aanu iminka saylada xoolaha labada xabe uga taagnay waxaanu hay-adaha ka codsanaynaa dadka reer buhoodle ee isku tashaday lacagtooda cashuurta aanu uga bilownay inay laamiyo u soo dhisaan inay soolarro intii hore kuwa ka badan ay soo siiyaan dowladaha soomaaliyeed deegaankan waa deegaan aada uga dibdhacay 18 gobol ee soomaaliya hase ahaatee maanta ay dadku isku dhiiradeen inay sameeyaan iskutashigaasoo ka bilaabmay saylada xoolaha waan uga mahadcelinaynaa waa maalintii cashuurta ay ka dhaqaajinayeen deegaanadooda ha ahaato saylada ha ahaato saribada ha ahaato dukaamada ha ahaato kantaroolada ha ahaato qaadwalayaasha ha ahaato shirkadaha intaba diyaar ayay u yihiin cashuurtiina way bilaabeen waanan uga mahadcelinaynaa sayladiina maantay ka bilaabatay waxaanu ku wareejinaynaa boonada u horeysa maayirka degmada buuhoodle inuu warqada u horeeya u jaro saylada neefka u horeeya inuu boonadiisa isagu gacantiisa ku gooyo ayaanu ugu soo dhoweynaynaa ilaan maanta sayladii ka bilowna cashuurtii adhiga waanana bilownay dadkuna waa soo dhoweeyeen dilaalinta oo dhanna waa taageereen waa nala shaqeeyeen boonadii koowaad ayaanu iminka jaraynaa hadiyar ahaydmo nala ka codsaynaa dadka sharaftale ee deegaanka sidaan cashuurta u bilownay tii saylada iyo tii geela iyo tii adhiga iyo tii kawaanada dhammaan waa bilownay qofku adduunka horta waxaa ugu xun markaad ka faa'iidaysan weydo jaaniskaaga iyo hantidaada iyo maskaxdaada markaad ka faa'iidaysan weydo waxaa loo baahan yahay cashuuraha la ururiyo dhaqaalaha la kobciyo sidii loo noolaan lahaa wax loo qabsan lahaa la raadiyo waa okay weeye shacabka reer buhoodle waxaa la horta cashuurta bixiya haddaannahay xoodhaqata haddaannahay qolada saylada joogta ee dilaalinta daacad baanu dad run waxaanu jecelahay dadkii dalka iyo dadka wax wax u qabtaanu aad iyo aad ugu aqbalayaan aanu rabna haddaad run noo sheegaysaan waanu inla shaqaynanaa waxaanu isla garanay markaanu muddo badan habsan ahayn waanu horumarka ka habsaanay waxa la yidhi caanadaataba dabadood la qabay waxaanu maanta isla garanay inaanu iscashuuro oo aanu cashuurtayada aanu ku tashanno waxaanu cashuureynaa adhigii waxaanu cashuureynaa guryaha waxaanu cashuureynaa ganacsiga waxaanu cashuureynaa qaadka waxaanu cashuureynaa kontaroolada intaasoo dhan waa isla qaadanay soomaalidu waxay ku maamaadaa haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaa shirkadaha iyo xawaaladaha aanu cashuureynaa